waxaan kugu baaqaynaa inaad khilaafka xisbiyada dhex yaal iyo guud ahaanba is-afgaran waaga jira aad u raadiso xal u helista khilaafka. Mudane madaxweyne, maanta waa maalintii taariikhdu ay ku xusi lahayd, waxaana mas-uuliyadi kaa saaran tahay badbaadinta dadka iyo dalka. Ta aan kuugu baaqaynaana waxa ay tahay inaad maanta dan kasta ka horreysiiso midnimada ummadda iyo jiritaanka qaranka. Guddida horumarinta dhaqanka suuban iyo nabadeynta Soomaaliland. Guddida nabadeynta Soomaaliland ayaa saaka bayaan ay soo saareen. Waxa uu ku aadanaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Cid iyo Wadani. Waxaanay sheegeen in qaranka Soomaaliland ay muhiim u tahay nabadda, isla markaasina ay ku caanamaashay Soomaaliland. Suldaan Cawil ayaa ka akhriyay goobtaasi. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii shanaad 2022-ka, waxaa shirkan jaraa'id isugu yimi guddida dhaqanka iyo anshaxa suuban iyo nabadaynta, taasi oo ka kooban dhammaan gobollada dalka, taasi oo isu keenay dareen mideeyey oo ku saabsan waayaha dalku uu marayo, haddii ay tahay abaaraha adag ee taagan, sixirobararka, gubashadii waxa weeyaan caasimada Hargeysa, bulshadan oo ay waayo badani hareeyeen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa iyo roobkiisa Ilaahay ina siiyo oo inaga soo furto culayskan badan ee ina saaran. Ilaahay baan uga baryaynaa ummadda. Intaa kadib, guddidan waa guddi sannad iyo dheeraad jirtay, waxaanay ka unkantay uun inay waxa weeyaan wadaagaan dadkani dareen iyo damqasho ay u damqanayaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaanu maantana ku gudbin doonaa baaq ku saabsan waayaha dalka iyo xaaladaha taagan. Waxaanu leenahay insha allah waxaynoo akhrigi doono marka ay soo jeedinayaan baaq ay u jeedinayaan xukuumadda, bulshaweynta Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waxa weeyaan xisbiyadaba insha allah. Guddida dhaqanka iyo horumarinta iyo nabadaynta oo ka kooban qaybaha bulshada, qaybaha ummadda oo dhan oo dhaqankii ah salaadiinta iyo oqaasha kana soo jeeda gobollada Soomaaliland oo dhan, waxay saaka halkan ku qabanayaan baaq saddex qolo ku wajahan. Baa ku wajahan xukuumadda oo madaxweynuhu hoggaaminayo, iyo baa ku wajahan xisaabta qaranka oo saddexda qaybood ah, iyo baa ku wajahan dadweynaha iyo shacabka reer Soomaaliland. Awalan ugu horreyn, Ilaahay ayaa aynu mahadcelinaynaa, isaga ayaana mahad dhammaantii iska leh. Mar labaad, waxaan mahadnaq iyo hambalyo iyo bogaadin u diraynaa xukuumadda oo madaxweynu ugu horreeyo ama garwadeen ka yahay, iyo xisaabta qaranka oo saddexda ah oo heshiis hordhaca gaaray intii aan meyda la gaarin dabaaldegeeda, ballanna dhigtay inay wixii dambe isugu yimaadaan meyda dabadeeda oo ay wada hadal sameeyaan. Aad baan ugu mahadcelinaynaa taasoo dejisay xiisadii iyo xasaasiyaddii taagnayd ee ummaddu ay dareemaysay reer Soomaaliland. Waxaanu kaloo u mahadcelinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay inay isu yimaadaan ama ay markaa is afgarad bilowga gaaraan axsaabta qaran. Waxaanuna ku boorinaynaa inay sii wadaan wadahadalkii iyo isu imaatinkii inay wadaan.
باقة كوباد وحنو الدرينا وسخاصة وقود الدرينا مدهوينها غرنكا مدني موسى بيه عبدي سيد اللوغي هاي مدني مدهويني سومالي لا واحد كوعانا ما شيء وضطشي يسو تناسب سيدات درتيد ما داما تاي وضاقي قرن كان وقوينا وقونا سرييي وحن كوغو باغينا إنا خلاف كحسبية در دحيال إيقو دهان بيس أفكرن واقا شرا آذوه راديسو حالو هلستا خلاف كا مدن مدحوين مانتا ومالنتي تاريخ دو ايكو حصل هيد وحن مسؤولية دي كاساران تهي بدبادين تددك يدلك تاان كوغو باغي نانا وحا اي تهي إن ادمان تدن كستا كهر ريسيسو مدن مدى امدى اي جيرتان كغرنك باغ اللباد وحنود درينا dinaayo xisbiyada qaranka iyo madaxdooda waxaan ugu baaqaynaa inay higsigooda iyo himiladooda ay ku raadiyaan sifo sharciga waafaqsan kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara burburka ummadan iyo nabadgelyo xumada oo aanay iyagu mas'uul ka noqon isla markaana ka shaqeeyaan isku duubnaanta ummadda iyo wadajirkeed waxaadna ogaataan inaan qofna xil ku hayn karin ama ha noqdo madaxweyne ama ha noqdo madax xisbi inaanu qofna xil ku hayn karin si sharci darro ah qofna aanu xil ku qaban karin sifo aan sharci ahayn mar labaad waxaanu idinku baaqaynaa haddaad tihiin xisbiyada qaranka inaad iska ilaalisaan wax kasta oo keeni kara xasaasiyad iyo kala qaybinta shacabka qodobka saddexaad waxaanu ugu baaqaynaa guud ahaan shacabka reer Soomaaliland sida dhalinyarada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka shaqeeyaan xasiloonida nabadgelyada iyo isku duubnida dalka waxaad ogaataan in dalkan inagu aynu leenahay cid kasta oo xil inoo haysana inagu aynu dooranay cid kasta oo madax dalkan ka noqota waxay ku timid doorashada iyo rabitaanka shacabka cid kasta oo markaasi xil weydaana waxay ku waayeysaa doorashada iyo rabitaanka shacabka sidaa awgeed waxaanu ku baaqaynaa in qof waliba doorkiisa uu ka qaato xasiloonida iyo wadajirka iyo ilaalinta isku duubnida ummadda intaa kadib waxaanu u mahadcelinaynaa ilaahay subxaanahu watacaala inuu ina waafajiyo sida danteenna iyo maslaxaddeennu ku jirto ilaahayna raalli ka yahay waxa inoo muhiima jiritaanka wadajirka iyo nabadgelyada ummadda iyo ilaalinta danaha ummadda rabiila axmed diriye iyo cabdiraxmaan gacayro telefishinka c b a magaalada hargeysa